ka fadhigoodu tumaad fadhigii si koobaad insha Allah golaha deegaanka degmada Barbara waa golo u heelan ama u diyaarsan si bulshadii iyo dadweynihii iyo dadkii soo doortay ay ugu adeegi lahaayeen una buuxin lahaayeen kaalin kasta oo wax laga qaban karo sida iyadoo ay golaha deegaanka degmada Barbara ay gobahanka dadweynihii golayaasha dalka oo dhan inay ilaaliyaan kalfadhiga waqtigiisa labadii bilood markay dhammaataba kalfadhiga waqtigiisa la qabto shaqooyinka ay fulintu lagama maarmaanka uga tahay ee hogaaminta fulintu waxay ku shaqeysaa waxa ay soo gaamiyaan golaha deegaanka degmada Barbara sida weyneed iyadoo baahi weyn loo qabo qodobada ajandahan ku jira in badan oo hore waad way golahan sameeyeenna ay bulshada ka faa'iiday waxaan soo jeedinayaa kalfadhigeena qodobada inoogu yaalla xeer hoosaadka inaynu ka doodno wixii wax ka bedel iyo kaabisa ku samayno dabadeedna nasiixno si uu bulshada noqdo mid manfac iyo waxtaru leh sidoo kale waxaan ognahay in magaaladu ay korayso oo ay ballaaranayso oo dhaqaaleheeduna si dhaqaaleheeduna iyo babeeshkeeduba ay korayaan inay mar walba horumarkaa soconaya ay ahaadaan dadka reer Barbara la jaanqaada halka ay wax ka saxmayaana waa hogaaminta golaha deegaanka degmada Barbara oo leh hilaadinta iyo inay hayaan dheer ay u galaan sidii bulshadooda horumar u gaarsiin lahaayeen aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay waxaan furan doonaa kalfadhigeenii tobnaad fadhigiisii koowaad qodobadana waxaynu qodobadaynu ansixin doonaa ugu gudagelin doonaa ayaa damaasatiin waxaanu ku ekaan doonaa qodobada ajandaha ku qoran kalfadhigeenna waynu furan yahay.